وزيري حل بان كثير سنة حكومة فدرالك الصومالية أي منطقة وحي كقيب قال النشر اللوغة هل ينبت ديسك هوينك دلك الصومالية وزيري حل بان كثير سنة حكومة فدرالك الصومالية أي وحي كقيب قال النشر اللوغة هل ينبت ديسك هوينك دلك وغرين تنوى شركاني هذا اللي كجيدي سهر محمد أحمد أما دعا هاي أدى WCD أيضا نشيكتين هوينك وقيب الباح لي كقادن كران اللي دقالن كأرورك على شبابا ee umada Soomaaliyeedna SWDC kaliya ma hane ururada Soomaaliyeed waxay deer u yihiin gabdhaha hoggaamiyaan in marna daafaca maxaa tirada ay dhirigeliyaan maxaa jir guriyo iyo xafadii hadan soo dhisno waxaan idinka ilaalinayaa ki maxaa tirada ee ku soo dhumanay hooyada inay sa canjeero siinan IDB-da waxaan u dhaxtagna waxa uu ku waxay tahay nabadooda inaan fiirino badqabkooda u fiirino ee waa gabdho soo barakacay barakacana waxaan rnaa in sanadkan noogu dambeeyay Qadiijo aad xoogga saartid gabdha Soomaaliyeed 15 sano ma ahan karaan baraka waxay u baahan yihiin inay guryahooda ku noqdaan aan guryo loo dhiso la celiyo maanta gabar idanoo xanoo joogto dhalashadeeda Talyaana laakiin iyo madax u ah waxaan rnaa baahida haweenka Soomaaliyeed inaysan ku ekeen mashruuc in loo sameeyo oo ka dhamaado ee wasiir xagaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wuxuu ahaa wasiirkii caruurta markaan wadnaha ka soo qarinay ee raacay ilaa Suudaan oo ilmo wadna xanuunaya jirun qaadi jirnay barnaankan geyn jirnay maanta isbitaalaan leenahay alxamdulillah shukr bil caalamiin laakiin waxaad ogaataan nimankan dowladnimada aan rabin kicintooda ciidana ma kicin karo ee maxaa tiradaa ee siyaasad kale ma kicin karto waxaa kicin karo hooyada soomaaliyeed ee cunugeeda iskoolka aaday oo cunugeeda jaamacadda dhameeyay oo shaqala'aanta yahay waxaa lagu gaari karaa iyadana waxay tahay dhalinyarada shaqo in loo helo haddaan la shaqeynin oo dhalinyarada meesh fadhiyo maskaxdooda laga faa'iideysanaya waxa kale oo aad iyo aad muhiim ah waxay tahay maanta Qadiijo in loo joogto Qadiijo waxa ogtaa dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadda waa baahan yihiin hooyo kasto Soomaali waxa rabtaa inay soo noqoto ee dhul nabad ku soo noqoto dhulkan wad waxa ka horeeyo guri nabad ma dhisan yahay maanta waxa isla socdo ee shicibkii duurka ku noolaa laakiin markii laga soo kacsho ee qolada shabaabka ah hooyada Soomaaliyeed isbitaal ma haysato iskool ma haysato hanti uma taalo xataa ilmay dhalayna ka carreen annaga SWDC hadda waxaan ka bilaabnay waxa ay balweyne balweyne markaan tagnay waxaan tagnay dhibaato badan la kulanay ay soo dhaafeen waxa la raad dadka marka eelno uma qadno idmo maqla ma rabee inaan isla socono meesha gashiin ay civil society ka daba galaan meel kasto oo isteed ah waxaan ka dhisan civil society oo very maxatarada ay taf aho shaqada qabanay soo nishqeyn jiray 92 ilaa hadda ee marka taas waxaan rabnaa waxaan u sheegana wasiirka amniga amniga xaafadaha degmooyinka mas'uuliyadooda horta waa inay ku wareejisiin gudoomiyasha degmada maxaa jir gudoomiye degmo oo wili dad abaabulay oo dhahay soo baxa ma hayno annaga madiino waa soo dhisnay districtka madiino waxaan ka soo dhisnay khair allah siiyo cali xirsiya mas'uulka ahaa save the world ee dhalinyaradii inaan dhisno ilaa maanta waa shaqeeyaan mashruuc waa istaagay laakiin way shaqeeyaan information kay kana gabdhaha dib ku cid ay ugu yihiin jidkana la ku sameeyaan waxay ogeyn meesha wax la gelin rabay meesha kale to marka gudoomiyaha degmada hadaan asaga lala xisaabtan degmadiisa wax ka dhacday idinka xisaabta in soo gaaraysa waa yarta foorina iska ba dhaaf waxaana 17 degmo xamar ah in isku xirmaan ee civil society ga ee wasiirada Qadiijo anaga noo magciisno ah in ay noqoto gudoomiye agtiisa qalad laga helo in asaga koow lagu qaado security uu qaba bulshadii uu qaba maxay qabteen maxaan ka ognaa anaga xaafadeed wax ka dhac waxaan maqleynaa waaga doobri qalad waa haweenan sameeyney oo la yiraado haweenka maxatarada ee community policing la yiraado aan sameeyno mashruuc iyo nabi biirto 100 gabdho 500 gabdhooda taal gabdhihii waa taagan yihiin waxaanay sameeyno hotline aan sameeyno oo caruurta ah oo gabdhaha maxatarada dib ku dhaca ah oo cunug international du South Africa ku dhumo oo soo wici karo 116 la yiraado wasiirka haweenka iyo xuquuqda insaanka Qadiijo Maxamed Adiriye ayaa dhinkeeda waxa ay sheegtay in xukuumadda dan qaran ay qayb ka qaadatay nabad dhiska dalka dhamaan hoggaamiyasha haweenka ee halkan ku sugan iyo hay'adahooda ay wareeso hay'adda WSWDC mamzara iyo teamkeeda dhamaan hay'adaha kale ee halkan ku sugan gaar ahaan hay'adda sabor oo halkan joogta een program kan qayb weyn ka ah saxafada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka hore si gaar ah
labada hay'adood oo hadda noo dadhinaya SWDC iyo Seven Work waxaan si wada jir ah uga mahadcelinayaa agaasinkan heerka sare ah ee lagu xoojinayo haweenka iyo nabadgelyada nabaddiska iyo xalinta khilaafaadka waxaan فرحد إياه إنان أركو مشروعان أو سعودي سيدا لأي شاقي مدى سند إياه برأة تبا برأة كالدوان أي كسو قاتين قيبا كالدوان أي هاوينكا كبدا صحافة دا قنع ستادا إياه ورشادة بلشاد رييدكا سيقارا قبدا ها يريركا أي كترسان دوركا هاوينكا إياه نبادلسكا amniga iyo xalinta khilaafaadka maanta marka muhiim ay noqotay sanadkan aan joogno xukuumadda dan qaran ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gaar ahaan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha inaan si wada jir ah uga wada qayb qaadanay hannaanka nabadda iyo amniga oo aad qayb ka ahaydeen waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iideysto iyadoo aan ognahay in haweenka Soomaaliyeed ay muruq iyo maskax umadooda la garab taagan yihiin markastaba inaan markaas dawladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhammaan dadka Soomaaliyeed lagu jiro sidii dalkani looga xoreyn lahaa arxan la weeyasha diidan ee nabadda oo dadkana aan u ogoleyn dhibaatada dalka ay ku hayeen muddo dhowr iyo 10 sano ah dhamaanteen inaan garab istaagno nabad dhiska iyo xalinta wixii khilaafaadka ee ka jira ee bulshadeena dhaxdeeda ee amniga waa u muhiim nolosha bini'aadamka taasana lagu gaari karaa ee horumar marka maadaama haweenka Soomaaliyeed muruq iyo maskax baa ay dalkoodii dadkooda la garab taagan yihiin ugu horeyn waxaan si garab istaagi doonaa ciidamadeena qalabka sida in oo aan leenahay garabkiina soconaaye geeska iyagu guuleysta ninkiisa wasiirka dawladda amniga maxamed cali xagaay ayaa waxa uu sheegay in haweenku yihiin laf dhabar ah amniga dalka waxaan is xasuusinaynaa kaliya oo iskula dardaarmayna dalku xaaladda uu maray qof kasta waa ka dhirigsan yahay xaaladda amniguna aad bay uga fiican tahay xaaladihii ay xamar ku sugnaan jirtay sahra iyo haween badan oo halkan fadhiyo oo aan waqti badan isla soo qaadan xamar oo wajiga badan leh maanta wajiga ugu fiicnayd ayay maraysa kaliya waxaan iskula dardaarmayna oo aynu tahay inaynu dhamaanteen ka qayb qaadano waxaan soo wadnay qorshayaal wajiga saddexaad ee amniga dalka ama caasimadda Muqdisho aan ku sugeyno kuwaas oo ah inay dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaataan sida amniga iyo haweenka amniga iyo sportiga amniga iyo dhalinyarada amniga iyo ganacsatada amniga iyo culimada si cid kasta oo qayb ka ah bulshada qaybaheeda kala duwan ay uga qayb qaataan sugidda ammaanka haweenku marka runta laga hadlayo waa laf dhabarka amniga dalka marka laga hadlayo because waxa weeyaan askarigu waa ficilka qoriga laakiin haweenku ka waxdilaya ka halginka ku jira ka xun mid kasta wuxuu ka soo toosaa guri hooyo ama wuxuu ka soo toosaa guri gabadh qabo marka haweenku muhiim waxay u yihiin inay ilaaliyaan qof kasta oo ka soo baxaya gurigoodu in uu dalka iyo magaalada ka shaqeynayo amnigeeda waxaan ka mahadcelinayaa marar badan waxay nala soo qaateen Qadiija gaar ahaan iyo haweenka ururka haweenku shirar far badan hadda waxaan isku dardaarmaynaa oo kaliya waxa weeyaan waxaa bilaabmaya wejigii labaad wejiga labaad hadduu bilaabmana khawaarijtu waxay isku dayi doonaan xamar oo ah meesha populationka Soomaaliyeed inta ugu badan ay ku nooshahay ee aan dadku badiyas aqoon inay soo galaan weydmadaan sidaasi darteed muxuu ahaa waxa aanu isu diyaarinaynaa ka qayb qaadashada qorshaha labaad oo ay haweenkuna hormood u yihiin waad ku maasantiinina intii aad horeen wala qabateen haddana diyaar baan u nahay inaan gacma isqabsano dhankiisa xirsi jaamaca Gani wasiir dowladaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya
أي وحاو شيغين لو باهن يهين هاوينكا أي تغانا فريمها دقالكا إسلام كان أي عيدا مدى إلا قرب استاغانا وحوال باي أودان رنتي وحا صوماليا أد أكتهين إن ديبو غصو كبانا يسو بربور كي مددا حيي مالين با مالين تقدم بيسانا ويسو ناكسانانيسا تاس وحا بيس أما صلدقوه هوينك صوماليات ومركي بربور كتيرينة قيب وينك عياري سي أيسان نولاشا بن آدمكو أما ضدكينو أيسان هوسو قدعين مروال با هوينك صوماليات وحي أهايين تير دحاد وضب دحاد بلشادة رنتي تاغير وين وقه وان لعان تودنا ومدن مارتا إنا سرفايفتو أما أي كسو قدبتو لبا توين كي هايستي runtii way adkaan lahayd marka hambalyo haweenka Soomaaliyeed hambalyo hooyooyinkeen hambalyo walaalaheen een ummadan holki aad ka ciyaarteen haddana dagaalka qaybti ugu dambeysay ayaan ku jiraa aan kula jiro een maxaan ku yiraahdaa nimanka khawaarijta ah oo Soomaaliya runtii dibta weyn u geystay waan ogahay een roolka aad ku ciyaarteen in laga adkaado laakiin wali waxaa la idin ka baahan yahay roolka inaad sii xoojisaan inaad maarta sii taageertaan inaad biyihii iyo qorigii hadda waad gaarteen maarta aad qaadayseen inta maarta aad furinta aad ka noqotaan oo horgale aad ka noqotaan awoodeynta maxaan ku yiraahdaa activistaha ama haweenka iyo journalism ayaa maarta ay tahay runtii muhiimadda hadda xaflada ka dhex muuqanaysa een waa rool kale oo ay ka mid noqon karaan haweenkeenu een ay ka noqon karaan runtii hoggaan ay ka noqon karaan wasiirada oo halkan fadhida een maartay wasiirad Khadijo annaga waxay noo tahay golaha wasiirada iyo xukuumadda marka la yiraahdo horjooge waxayna horjoogo noogu tahay waxay horjoogo noogu tahay kartideeda iyo maaratay dadnimadeeda marka laga soo tago inay mataleeyso qayb weyn oo ummada ka mid ah oo haweenka ah runtii wayna ciyaartaa roolkaas waan ognahay oo waxaan soo gaara dadaalo badan oo wasiiradu ay wado waxay noogu yimaadaan xafiisyada aan joogno waxa la idin ka rabaa marka idinkuna inaad isku duubantaan gacan aan noqotaan gadaal ayda u soo noqone waad horeysaan oo rag waa ka horeysaan maarta aad si ordaan hore u sii ordaan inta badan haweenka Soomaaliyeed ayaan laf dhabar waxay u yihiin howlgalada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan dalka